بسم الله. هذا وربحين كبحيو حالتي مرحوم كي قدميه أو كوجر يودي. أرتا أنا جو حن كوجرني هالقل هالقل كنا وحكب الله ذي هالقل لقب بعسرة يو جات كا دولة ممنوع ذي. مرك واحد شري جات بدن وهري لو سوقبتي سلقي لو سوقبتين غارهان اني سلق غلوداك الا تمن غادي دو ان سوقبتي وقات سارن هي ان اسو غدبي محكمه دا غدوميا محكمه دا غدوميا قدر وغاركود غوان كا غاراي او كسي ددك سي داي قاركود لو غوباي او حتى ان غرسرو اسغا او غدوميا او سري ان او كاني ساس درادي ددكي ماركي لغي سي داي سلقا ايا ودا شقين مركي جاتك صباحي وحاس نغالا دحيسي ونالش قيناي معلومات كنا نصوصي جري واني جاتك قادرات كي صباحين سادر هادي دوح معروف ومركز تان كولقل جرنا وطليان قيبت نوه قام جري اهايان مروال با ان كولقل جرنا سيوة جرى صلقية ورنا او كولقل جرنا سادر هادي دهبين كي سادة ساع وهبين نما اسم قلنا طليان قيبتا اسكنا الشاقنا انا جادات ايوح جران dabcan aanay markaas howlgal uma diyaarsanayn laakiin asay ugu dhaliyay wax ugu yiri waa idu ku soo biira adna diyaar garow waxaan gudagalaynaa inaan wadooyinka xirno horta markii hore wax ugu yiri diyaar galow anaana jawaab kugu soo celinay dabcan waxaan u fahmay inuu la xiriir rabo go'aan oo amar aan ku howlgalno inuu la xiriir rabo taliyaasha ka sarreey waa igu soo laabay wax ugu yiri diyaar garow waxa ii yimiday taliyaha saliga waa bari sidoo kale tali qaybta wali cada iimid xafiiskeena ku wada shirnay taliya qaybta guud uu la xiriiray waxaa soo baxday in wadooyinka la xiro wadooyinka inta anaga ku leenahay marka mudan gudoomiye ciidanka joogo jidmareexaan iyo ciidanka iskooska lowdaag joogo saliga ma hoos imaadaan waa ciidanka jagboontiyada si toos ah u hoostaga qaybta guud anagana managa maamar qaataan sidaa daraaddeed wadada dheerka marta jidka wadnaha gaadiidka saa ugu socda lama baara ayagu waxay ka joogaan dhanka madaxtooyada halkaasay ka joogay ka degan yihiin wixii hoosooda dagahay baaraan anaga markay kow taliyaha qaybta wuxuu la xiriiray taliyaha jagboontiyada wuxuu ku yiri inuu anaga wax naga qusay jidka oo sodonka iyo jidka wadnaha labadaas jid nagu furan labadaas jid aan iska xiraynaa jagboontiyada kale adiga xira anaga marka waajibaadku noo qaybiyey taliya qaybta wuxuu ahaa jidka sodonka iyo jidka wadnaha ciidankii saliga ee diyaarsanaa waxaa loo diray jidka sodonka aniga saddex askari oo aniga i waardiiso ayaan ka reebtay waxaa loo diray intii kale jidka sodonka halkaasayna waxay ka joogeen ka wadeen baaris isla habeenkaasna ay ku soo qabteen mootojaad wado oo wixii la sugay ka mid ah anaga iyo taliyaha waa berina waxaan tagnay jidka wadnaha taliyaha qaybta wuxuu amar nagu siiyey jidka wadnaha in xirno isagana uu xoojiyey ciidankii aniga aan diray oo jidka sodonka carweedka joogay inuu taliyaha qaybta xoojiyo ayuu asna u baxay oo yiri aniga halkaasaan xoojinaa adiga iyo taliyaha waa berina iskaashada jidka wadnaha halkaas ha la xiro mudan gudoomiye intaanan dhaqaaqin waa oobi garaynay oobigan gelinay sida sharciga ahaad waa dhaqaaqnay waxaan tagnay marka waxaan rabnay in qorsheheen wuxuu ahaa inaan tagno jidmareexaan ciidan joogaan ugu tagnay marka oo boliisa laakiin wax baarisa aanan haynin laamiga dhexda taagan maadaama marka ciidanka halkaa joogo anay ciidan i hoos imaada ahayn inaan jagboonta kale kor dhigo waa ka soo sakanay waxaan imaanay iskuulka 12 November halkaasaan jagboonta dhignay baawarkana meel luuqaan gashanay ciidanka amaamirta aan siinay wuxuu ahaa inay qabtaan gaarigaas gaariga gajaadkii waday iyo mootooyin iyo baawar yaryar tilmaamina la siiyo dhan inay qabtaan amar xabad hal rida ahne anaga maana bixin wayna joogaan askartii markaasaan amaamirta siinayo inay baawartaas qabtaan ahaa
sidoo kale howlgalka waxaan ugu hoggaaminayaa anagu watay wuxuu ahaa oo nooc yimay wadooyinkaasna taliyahana qaybtu ahaa sidaa daraaddeed askartii waajibaadkii markaa siinay aniga waxaan ka dhaqaaqay meesha luuqan aaday oo gaariga uu noo yeelay cabdibilaha oo taliyaha waa beri joogay way jirtaa in askariga la yidhaahdo cabdiraxmaan uu hayay gacanka laakiin cabdiraxmaan sida warbixinta loo dhigaaya ma ahan cabdiraxmaan meel gooniyuhu noo jooga anaga ma jirto cabdiraxmaan wuxuu la joogay askarta waddada aan dhignay mataqaanaa la joogtay askarta oo baarista ka waday waddada ayuu joogay sidaas daraaddeed maadaama annaga aan laamiga ka fognahay oo meel liiqo aan jirnay gaariga marka qabataan isoo wargeliya sidaasoo ahaa warbixintu sidaasay ahayd intaa kadib waxaa bilowday xabadaa dhacay adii saddex baalota camal ah dhadhac markaan maqalnay aniga waa soo dhaqaaqay dhanka ciidanka usoo dhaqaaqay laamiga intaan soo gaarin xabada isku bilaabatay luuqiila ku laabtay marka islamarkii gacanka ka hadlay oo taliya qaybtan wargeliya waxaan ku yidhi xabada nagu socoto anigana dabcan ma aqoon hadda waxay tahay xabada socotaa ma ciday tahay iyo waxay tahay anaan wax ujeeda kahay nin taliya qaybta wargeliya waxaan ku yidhi xabada nagu socoto taliya qaybtu wuu soo dhaqaaqay taliya qaybtu markuu soo dhaqaaqay wuuna soo aaday xabadii intuuna soo gaarinay istaagtay markaa sideed saacoo habeenamay ku taagneed sideed saacoo dhiman labaatan daqiiqo ku taagneed askariyaa noo imaaday ku qaylinaayo gaariga gudoomiyahoodana wata markaas aniga gaarigan ku dhaqaaqaba gaariga markaasaa u dul istaagayne waxaa noo yimid taliyihii qaybta weli u cadde waxaan ka bilownay inaan dhaawacii qaadno waxaan ku xijinay inaan ambalaas dalbanno intaa kadib dhaawacii markii la qaaday waxaa noo yimid taliyaha hodan eeda lii soo jeediyey mudane gudoomiye waxaa ku jirtay in oo taliyaha hodan aniga aan baajiyey taliyaha hodan aniga ma baajin taliyaha hodan saldhigyada dhowa isla howlgeli jiraan maadaama anaga jidka wadnaha iyo jidka carweed ka xirayno isagana waxa xir la yidhi KBB marka micno ma keenayso in wadda anaga aan hore ka xirna gadaal laga xirto marka taliyaha waxaan usoo jeediyey inuu ama taliyahaas nagu soo biiro ama mataqaanaa layska fasaxo aana hal meel hal wadda aan ku wada dhafrin marka isagaa go-agaan kolley aniga taliya saldhigna ma fasixi kari markaan usoo jeediyey hal wadda inaan laba meel ka xirano waxaa ka haboon inaan ama hal meel iskugu imaano ama la fasaxo go-aankaasaa qaatay marka saasay xabadii ku bilaabatay marxuumkiina sidaasuu ku geeriyooday tilaabadii koowaad aan qaadnana waxayd inaan dhaawacii qaadno tilaabadii labaad waxayd inaan ambalaasi dalbanno tilaabadii saddexaadna ciidanka inaan hubka ka dhigno ciidanka markaa hubka ka dhigaynana waxaan tabnay ninka la yidhahdo bishaar bishaar sidaasaan ku weynay markaan bishaar askarta hubka ka qaadayno waxaa isoo wacay gabadha xaaskayga oo aad u walwalsanayd oo xabadaha maqashay meesha oo jidka wadnaha iyo gurigaygana waxay isku jiraan boqol tilaabo boqoliyo konton tilaabo isku jiraan isku muuqdaan baa warta maraysa caadiya loo arki karaa saa daraaddeed guriga loo tagay qoragu iska banaanka barxad ku furan wuu cararay gabadha isoo wacaysa waxay ku tiri ma xabadaha marka aniga waa taleefon ka qabta waxaan ku yidhi waa nabad qaba anaa kuusoo celinaya bishaara guriga yimiday tiri markaasaan aan aawe bishaar uu carar taleefonka ka wacay uu iga qabo waayey askari hadda halkan fadhiyo oo askartii ka howlgelaysay eryada kore ee isaga markii xoogaa iska ka xigeen ayaa waxaan ku yidhi ninkaa wac wuu wacay askarigii taleefon ku qabtay anna waa taleefonka ka qaaday waa la hadlay halkeeda haddaan ku yidhi soo laabo askarigii markhatiyana wuu fadhiyaa oo aan taleefkiisa kala hadlay intaa kadib intii kaloo askar ahaydne waxaan ku shubnay CID saldhigaan tagnay qoraga guriga yiilay oo laga soo qaado beeka amka uu bishaar watayne xaaskayga iyo aniga cidan ahayn uma ogeyn anaa soo qaaday haddaan wax qarinayo waa la fakayaan dhihi karay haddaan qof daynayo waxaan dhihi karay waa baxsayey sidaa daraaddee qoragan anaa guriga soo qaaday askarta kalena anaa CID geeyey marka madaxa gudoomiye saasuu fal ku dhacay igu soo celi kii bishaar wataa kii bishaar wataa ahaa waa ka bedelan yaa laleeyahay maxaa ku cadeynaya inuu kiya ma bedelno gudoomiye hal qorayaan leeyahay saldhiga dhan aa yaqaana askarta dhan oo saldhiga taqaana dadka marqaatayaashao dhan aa yaqaana hal qorayoo kale
oo saligu leeyahay ama shacab leeyahay haddii la yiraahdo dembigaana qaadanaya. Gudoomiyaha degmada ma taqaana goormeena kugu dambeysay gudoomiyaha dhintay? Gudoomiyaha degmada saaxiibkay ahaa waxaa iigu dambeysay maalintii uu dhaawacmay istaal dig fiiraan ka qaadnay. Waxaa la socday aniga iyo emotion iyo Bashiir Durqun saddexdeen Cabdibilaan ku wadnay, ciidan kale muuna wadan istaal dig fiiraan, anaga ambalaasta ka saarnay, gacneen uga saarnay, eelaboorkan geynay, waxaan u geynay Colonel Kofi, taliyaha immigrationka eelaboorka u geynay. Markaati waxaan u qabsanaa waxa joogay eelaboorka maalintaas Cabdixafiid Kashaanle Cabdixafiid halkan jooga ayaa maalintaas eelaboorka joogay. Inaan annaga wadnay oo ka gelinay raanwiga meesha jaad ka soo bax halkaa inaan ka gelinay oo cidna kale in la socono annaga eelaboor geyn. Maalintaasaan igu dabaysay waa ii maqnaani arrinta oo inaa hubaysaneed oo jaakad wadatay iyo arrintaas maxay ka dhigantaa? Mudane gudoomiye, jaakad waa watay. Horta wacyiga jiro waqtiyadaas waxaa jiray xogo ah in qof shaqsiyo saldhigyada iyo degmooyinka isku qarxinaay siday u dhacdaba taliyo unug oo dharcada oo 11 qof xukumo ayaa laysku qarxiyey oo degmada Hoodaag layskula qarxiyey maalmahaas. Sidaa daraaddeed haddaa libisata markasta howlgalli aadaayo sharciya ay ahayd jaakadaas xiri jiray askartaan isku ekaysan jiray si haddaa darajo xirata meesha aan ka howlgalayo waa meel bakaara ah oo riski ah. Ana gaari buruuf ina wata ma awooda laakiin jaakadaasaan awooday, jaakadaan xiri jiray markasta askartaan isku ekaysan jiray. Waxa markaa waa wax cad oo dhacdooyin oo holooda ka dhacay laba mar oo qof shaqsi wax isku qarxiyey dad taliyo unugyaal ah. Marka inaad darajo xirato isku muujiso siyaasad waxa keentay sababahaasa keentay inaan xirto jaakad bira. Xabad ma ridda adiga? Xabad ma ridda marka? Ani shaqsiyan xabad ma ridin. Xitaa qoraga aan watay oo aan ka qaatay saldhigga gaariga Cabdibilaw dhex saarnaa qoraga askarta dhaawaca ee gudoomiyaha la socotay askari dhaawaca qorigiis oo aan gaariga aniga gacantayda ku saaray qorigiisa ayaa garabka iigu jiray oo nin askarigu dhahay ninkan dhaawaca qoragaan iskale inta ka qaaday aan garabka gashtay darawalkaygu markuu ii imaaday asaan u dhiibay gaariga u geliyey saasaan sayidhi ku geyn. Maxaad codsanay maxkamaddu? Maxaa ka codsanay maxkamadda sharafta leh? Waxaan ka codsanaa inaad xoriyadeydii la siiyo. Yaa inta ku jiro xabada aan ridinaas leedahay shanta qofood oo soo harta marka laga reebo? Wallaahi qof hebel xabad riday inaan dhihi karin. Labada askari oo meesha la joogtay waa xasuustaa, inta kale waxay joogeen meesha oo horay joogeen. Qof hebel xabad riday ma dhihi kari. Waxa fiicnaa lahayd in ayaga la wadiyo. Waa maasanta ifris. جمال او جمال كالي جمال سوستك سوف حق سفرس حق سوستك.